dugsiyada al-irshaad schools qiimaha iskuulada miqyaaska guud baa lagu wada qadariyaa waana qaybo dhowr oo quman oo kalaasada qaybiba ay meel tahay bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin ee dhammaan salaamaya ardayda sharafta leh iyo waalidiintoodaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh magacaygu waa macalin sakriye dayb oo dhigi doona maadada xisaabta ee fasalada saddexaad iyo labaad iyo afaraad marka xisadanan maanta dhiganaynaa waa fasalkii labaad ee dugsiyada hoose dhexe ee al-irshaad ha ahaado branch 1 ama branch 2 labadiiba waa macnaha waa la mideeyey oo hal xisad unbay wada qaadanayaan marka waxaan ku yara baraarujinayaa intaanan xisada bilaabin haddii galaasyada ka midi uu casharkan aan dhigi doono aan u qaadan ama u qaatayba ha la yaabin macnaha waa maadaama la mideynayo maxay ahayday casharada oo la doonayo in ardaydu ay isla jaan qaadaan haddii aad cashar ka dhigatay wax dhiiba ma laha muraajica un buu ku noqonayaa walaalka kale ama saaxiibkaaga kale aan dhigana iskuulka kula dhitaana isagana waa cashar bay u tahay u cusub markaa haye casharkeenu maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa chapter 3 ayaan bilaabaynaa chapter 3 wuxuu ka hadlayaa shapes shape haddana af soomaali ku sheegno waa qaab shay kastaaba wuxuu leeyahay qaab marka maanta waxaan baranaynaa qaababka iyo noocyadooda iyo magacyadooda ayaan kala baranaynaa waayo chapter 3 wuxuu ka hadlayaa magaciisa haddaan ku celiyo shapes oo af soomaali noqonaya qaababka haye name of shapes waa casharka ugu horeeya ee chapterkan aynu qaadan doono marka name of shapes macnaheedu af soomaali wuxuu noqonayaa magacyada ay leeyihiin qaababka kala duwan ee jira haye qaabka koowaad ee ugu soo horeeya waa square square haddii af soomaali aan ku macneeyo waa afar jibaarane afar jibaarane wuxuu caan ku yahay dhammaan dhinacyadiisa oo dhan way isleegyihiin dhinaca iyo dhinacan iyo dhinacan iyo dhinacan afarta dhinac ee uu shaybkani leeyahayba dherar ahaan way isleegyihiin haddaynu fiirsato sawir halan ku sawiran dhammaan dhinacyadu way isleegyihiin haye shaybkeena labaad waa ritangle af soomaalina waxaa lagu odhanayaa laydi haye laydigu muxuu kaga duwan yahay squarekii hore aynu soo aragnay laydigu wax kale kagama duwana wuxuu kaga duwan yahay horta afar dhinac buu laftiisu leeyahay waa dhinacan iyo dhinacan kale iyo dhinacan iyo dhinacan haye laakiin wuxuu kaga duwan yahay laba dhinac oo kasta oo isku soo horjeedaaba way isleegyihiin markaa dhinaca aan calaamadiyey iyo dhinaca kale way isleegyihiin dhinacan labada xariiqood saarayna iyo dhinaca kale labada xariiqood saarayna way isleegyihiin ayay ka dhigan tahay magaciisuna waa ritangle af soomaalina waa laydi haye shaybka saddexaad ee ku xiga waa triangle triangle isagu ka duwan yahay labadii horeba wuxuu leeyahay saddex dhinac oo keliya waa kow laba saddex dhinacyadaasi muhiim aha in isleegaadaan way kala duwanaan karaan way kala dheeraan karaan marka muhiimadda waxa weeyaan inuu yeesho saddex dhinac marka magaciisuna waa triangle af soomaalina waa saddexagal haye ka ugu labada ugu dambeeya way isku yaro dhow yihiin qaabkoodu kan waxaa la yidhahdaa cercle af soomaalina waa goobo goobadu maxay kaga duwan tahay macnaha wax geesa ah ma laha kuwaan haddaan ku yaro noqono iyagu geesay wada lahaayeen geesay wada lahaayeen laakiin cercle-ku muxuu kaga duwan yahay isagu wax geesa oo fiiqan ma laha macnaha waa wax wareegsan uun markaa waa cercle waa goobo af soomaalina haye ka ugu dambeeya oval ayaa la yidhahdaa midab qaabkiisu wuxuu eegyahay qaabka beedka oo kale tan uu ku dhadhow yahay cercle-ka laakiin muxuu kaga duwan yahay uu yaro kala jiidan yahay waa sidii beedka oo kale casharkeenu maanta intaas ku saabsanaa waxaa la doonayaa keliya ardayga laga rabaa markaa inuu kala barto qaababka noocyadooda ay kala dhigan yihiin iyo mid kasta iyo magaciisa iyo sidoo kale inuu sawiri karay hadhutoola haddii la weydiiyo oo uu dusha ka garto spellingka iyo wax walba ardayda sidoo kale waxaan u dirayaa lailis ku yaala isla bagekan uu chabtarku ka bilaabmayo shaybisku waa casharka ka hooseeya kan ka hooseeya waxaa la odhanayaa markaa shaybka ku sawiran shaybka laftiisaa sawiran adiga maxaa lagaa doonayaa inaad magacoo keliya ku qorto layliskiinu waa intaa waxaa idin rajaynayaa caafimaad qab iyo nabad qab hada wasalaam dugsiyada al-irshaad schools qiimaha iskuulada miqyaaska guud baa lagu wada qadariyaa waana qaybo dhowr oo quman oo kalaasada qaybiba ay meel tahay